oo oran lahaa labadaba loo baahneen. Mid waxa weeye inuu madaxweyne Axmed Xamed Siraayo isagoo ogaa in Soomaaliland oo jabhad ah ay ciidankii Maxamed Siyaad Barre xoog weynaa, imanka Nigeria laga reebo sab saxaara ugu xoog weynaa, inaynu burburinay Ilaahay inoo burburiyo laga adkaaday, inuu ka cabaado ciidamo beelood la isku keenayo, uu ilaahay ciidamada la sameynayo uu inaga tuso jilec, taa looma baahneen. Hadday wax kasta sameeyaan Soomaaliya mar kasta inaga ka adag. Kow waxaan uga adkaanaa mar kasta inuu xaqdir baan nahay, qadarra ma rabno, xaqiinaan daafacna, xaasidnimo maaha dadkeena wanaagiisa ayaan ka shaqeyna. Laakiin iyagu waxay leeyihiin yaani noolaan Soomaaliland, marka cududna nagama adkaan karaan, magana siyaasi kale nagama adkaan. Marka hor taas waan ka xumahay inuu shacbiga uu babisa u rido si lagu soo duuliyo oo Soomaaliyana qabsanaysa, waxaan Soomaali aan jirin. Ta kale waxaan ka yaraa ah madaxweynuhu wuxuu qabtay gogol buu fajiyey, waanu is aragnay xisbiga uu cidiyo is arkeen dowladdu, waxaanu ku yidhi warxiina aan dhamaysano gaalada iyo shisheeha soo socda aynu waxayna aan ka hortagno. Gogoshii buu fudiyey wuxuu yidhi guurtu waa distoori. Hadda waxaan xasuusinayaa Axmed Maxamed Siraayo 2009-kii markii aanu diidnay inay guurtidu sameyso soo fargeliso doorashooyinka, aan lixda qodob qaadanay ee la yidhi guurtii shaqo kuma leh, marka maal distoori ahayn. Inuu madaxweyne siinaya nimankan ogeyn in labadii uu ku tashanay haddaan soo baxo adna baabiya, ana haddaan soo baxo waan baabiynaya, balantaasaa noo taalay. Wakaas ayagu dafiro inuu la saaxiibo, wana sibdaro.